waxanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kaleyo barnaamijkeennii falaqaynta siyaasadda caalamka qodobada ku soo qaadanayna waxaa ka mid a t b l f oo khatartii ugu weyneed ee ay ka cabsanayeen ay ku dhacday iyo arrinka ay ka cabsanayeen waxa uu yahay waxaa kaloon kusoo qaadaneynaa barnaamijka t b l f oo guulo badan ka sheegatay dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada laalibella iyo hub fara badan oo casri ah oo la sameeyey sanadka labada kun iyo kob iyo labaatanka oo ay gacanta ku dhigeen waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka jabhadda t p l f oo sidoo kale soo bandhigtay boqolaal maxaabiist ciidanka etoobia ka qabteen iyo dagaalka ka socda magaalada ibnot ee deegaanada south gonder iyo sida oo kale saraakiil ciidamada eritreya oo ay dagaalkaasi ku qabteen waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka suudan oo sheegay inay cashar u dhigeen oo ay dib u celiyeen ciidankii itiobiya ee kusoo duulay degaanada sudan ee alfashaqa waxaa kaloo kusoo qaadaneynaa barnaamijka dowladda itiobiya oo albaabada iskugu laabtay <laughs> safaaraddii ay ku lahaayeen dalka masar iyo sababta safaaradaasi loo xidhay قضبضا إيا قضبك لو عالمي أيين كسو قادة لنا برامجكا كسو دوادا وعقاك ومالين سلاساة وانا سيديد يلا باطنكا بيشا ساقالا تنتكا لبضا كون يكو بيلا باطنكا أيين كو بلونا برامجكي سراكيش السرع iyo taliska ciidamada sare ee dalkaasi suudaan ayaa u xaqiijiyey saxaafada oo sheegay inay cashar u dhigeen oo markaasi ay dib u celiyeen ciidamada itoobiya oo ay sheegeen inu ku soo duuleen markaasi gudaha dalkaasi suudaan madaxa sare ee ciidanka suudaan ahna madaxweynaha dalkaasi ee dowladda ku-meelgaarkaee dalkaasi suudan cabdifatax al burhaani ayaa u xaqiijiyey saxaafadda oo sheegay in dagaal xooggan ay kusoo qaadeen ciidamada itoobiyaanka waxa uu yidhi ciidanka etoobiya iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka axmaarada oo wada socda ayaa waxa ay gudaha usoo galeen dalka suudan waxaana etoobiya ay doonaysa inay xoog ku qabsato buu yihi markaa deegaanada alfashaqa waxa uu sheegay in ay ujeedada ugu weyn ee etobiyaanku ay u socdeen ahayd buu yidhi iyaga oo doonaya qalalaasaha siyaasadeed ee dalka suudan haatan galay inay markaasi ka faa'iideystan

gabagaboobaya markaasi xidhiirkii ka dhaxeeyey masar iyo etobia halkaasi ayuu ugu dhammaatay wayo safaaradiiba adii la xiay idiir abloo dhaantaasi waasheeg marka inay ku keenyso xidriirka siyaasadeed ee udhaxeeya ethobia iyo masr inuu nodo markaasi mid haat u dhamaatayb ad safaaradi lakala aatay bal wxii kasoo kordha waneegi doonaa w agaag dhinaca kale gudaha dalkaasi etoobiya ayna ku soo noqonayo dagaalo xooggan ayaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada laalibela sida aad ku maqlayseen wararkayagii hore ciidamada cerka etoobiya ayaa duqeyn sida roobka kaga dhigay markaasi magaalada coobo iyo laalibela markii dambena dagaal dhulka ah ayaa bilaabmay kumanaan ciidamada etoobiya iyo ciidamada qowmiyadda axmaarada ayaa la galay inayaa la sheegay inay xoog ku galeen markaasi magaalada laalibela dagaal qaatay muddo ka badan sideed iyo afartan saacadood ilaa labiyo toddobaatan saacadood oo is-dabajooga ayuu dagaalkaasi socday baa layidhi kadibna aakhirkii waxa ay sheegatay jabhadda t b lf inay surtida u qabatay oo ay ka adkaatay ciidamadaasi saxaafada ay leedahay markaasi tigreegu ayaa waxa ay ku soo bandhigayaan muuqaalo badan oo hub fara badan oo casri ah oo weliba qaarkood la sameeyey sanadkan labada kun iyo kobiyo labaatanka ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen

markaasi ka dhacay magaalada laalibeela iyagoo ku eedeynaya jamhadda tblf inay shacibkii dad laalibeelo deganaa ay sutida u qabatay oo markaasi xarsuuq badan u geysatay laakiinse wax iyaga dagaalkaasi ku saabsan oo guul ah oo ay ka gaadheen may sheegin dhinaca kale jabhada tplft waxa ay guulo badan ka sheeganaysaa deegaanada south gunder gaar ahaana magaalada ibnat iyadoo halkaasi ay sheegtay ciidamada etoobia inay markaa sutida uqabteen oo mark maxaabiis <muchos> badan oo ay ka qabteen ayay haatan usoo bandhigeen saxaafada iygoociidamaa badane etobiank oo ku ku jira oo markaas ay gaaayan boqolaal ayr tlseeg in ka qabatay ciidanka itoobia sikataatdagaal qaaa oo jilbal ayaa kasocda deegaanada south gondar iyadoo ciidamada tb lft ay doonayaan inay ku ruqaansadaan oo ay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee gonder iyo markaasi bahardaar ujeedada ugu weyn ehaatanay dagaalkaasi uwka wadaan magaalada ibnandna waa labada magaalo waaweyn inay soo qabsadaan waxaana haatan la sheegaya in dagaal xoogan u ka socdo duleedka magaalada adisimon kaasi oo ila haatan ciidamada etoobiya ay difaacayaan inaanay gacanta ku dhigin markaasi jabhada tb lft canta ku dhigaan waxay u dhammaatay markaasi magaalooyinka kale gonder iyo bahardar waayo addisimon waxay ku taallaa bartanka wadada weyn ee markaasi isku xidha labada magaale e gondher iyo bahardar haddii marka ay qabsadaan oo haatan u suurto gasho taa macliheed waxay tahay maalmo kuma qaadanayso inay markaa labada magaale waaweynna ay galaan aaa

Uh, inay laba qaybood isku qaybiyeen qayb waxaa layidhi waxa ay qabsadeen magaalada ashigola wind farm loo yaqaano waa tuulo yaro markaa u dhow jidka weyn ee e t highway loo yaqaano kaasi oo markaa taga magaalada maqale waxaana la sheegay iny haatan u jiraan wax ka yar soddon kilomiter sida oo kale qaybta kalena waxay tageen ba layidhi deegaanka loo yaqaano jicit water reservoir Reservor deegaanka ayay iyaguna qabsadeen si kasta <muchas> ha haatee waxaa la sheegaya dagaalo xoogan inay dhulkaasi ka socdaan waxaana haatan ay noqonayaan arrinkani haddaba mid dhabarjab weyn ku noqonaya ciidanka jabhadda t b lta waayo iyagu waxa ay haatan iskugu tegeen gudaha deegaanadii axmaarada ay ka dagaalamayaan t b alf oo dhami

talow t bft miyay maarayn doontaayo dagaalkana miyay sii waday kanna miyay iska difaaci bal su-aashaasi ayaa ilaaiyo haatan taagan oo markaasi la isweydiinaya laakiinse dagaalka haatan tigreega dhexdiisa ka bilaabmay waxaa la sheegay inay markaasi khatar wey ku keenayso markaa jabhadda t b lfta waa hagaag barnaamijkeeni falaqaynta siyaasada caalamkuna intaasu ku dhan yahay taniyo kulantideena dambe nabadgelyo